kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Murtimaal. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhageedu yahay ruuxba dhiishu ruuxdu aanaheeda dhamaa. Markaad murtidan eegto, waxa ay ku baxday oo ka sheekeynaysa ama tilmaamaysa deegaan xoolaley, weelkii iyo dhaqankii iyo dhuunigii dadkii xoolaleyda ama reer miyiga ahaa ayaa murtida ka muuqda, oo waxay leedahay ruuxba dhiishu ruuxdu ayuu aanaheeda dhamaa. Laakiin Soomaalidu ama dadkii hore waaye araga ahaa, murtida ujeeddaday u soo bixiyeen dhiil iyo caano kaliya ma aha, ujeeddo kale oo ka gundheer oo ka baaxad weyn ayay leedahay murtidu. Marka sidaa darteed ayay markaa waxay samaynaysaa ama ay leedahay ee waxa weeyaan in markaa siyaabo kalena looga faa'iidaysto, oo siyaabaha kale ee looga faa'iidaysanaya waxa weeyaan in noloshan kale caadiga ah lagu dabaqo oo waxa weeyaan lagu wado ayay murtidu markaa ama looga faa'iidaysto ayay murtidu markaa yeyna baraysaa. Maxaa yeelay waxa weeyaan ee murtidu sideedaba sidaan horeyna u soo sheegnay macno guud oo muuqdana way leedahay, macno gaara oo waxa weeyaan looga faa'iidaystana way leedahay, oo inta badanna macnaha loo soo qaatay ee loo wata ah. Marka markaan murtidu ku soo noqono ruuxba dhiishu ruuxdu caanaheeda dhammaa, waxa loo jeedaa horta dhiisha weyn siday u kala waaweyn yihiin dhiilaha horaadadii iyo dambeedadii iyo dhoon horaad iyo dhoon dambeed iyo dhiil iyo surma iyo haan iyo, yacni dhiiluhu way kala waaweyn yihiin. Marka horta midda koowaad macno ahaan aan niraahno qofa dhiishu ruuxdu caanaheeda dhammaa, sida loo kala dhiilo waaweyn yahay loo kala caano badan yahay, qofkii dhiil weyn ruuxdaana caano badan ayuu dhammaa aynu niraahno. Waxaynu kala odhan karnaa sida dhiisha loo kala culay haddana loo kala nadaafad badan yahay, oo waxa weeyaan caanaha dhiilba dhiisha ay aad loo culo oo loo hagaajiyo oo loo saxartiro oo loo udgiyo ayaa caanaheeduna ay yihiin oo ama ay u udgoon yihiin ama ay u macaan yihiin ama car iyo ay wax kale u leeyihiin oo uska guleeyihiin. Marka taana waad dhihi kartaayo waxaad dhihi kartaa qofa dhiisha uu ruxdo hadday u culaydii haddaanay u culaynba ayuu caanaheeda dhammaayo, nadaafaddii xaggeeda ka eeg, madna dhereg iyo weynin xaggeeda ka eeg. Labadaa macnaba maahmaada murtida sida guud waa loo oran karaa. Maxaa yeelay dhiisha ama dhiiluhu ama haamuhu qaarna qabaa laga sameeyaa, qaarna qori baa laga qoraa. Qabada waa wax la tolay oo xididageedo la tolay weeyaan, oo lagu tolay oo haanta laga tolayaa sida dembiisha oo kale salada ayaa loo tolayaa cawda loogu tolo. Qaarna geed baa laga qoraayo, waxa weeyaan geedo gaara oo laga qoraa jiro, kuwaasaa laga qoraayo waxa weeyaan tiin lasoo gooyo dhexda la shaafo oo la hagaajiyo ayaa dhexda laga hulaayo qaabkii haanta loo sameeyaa oo furna loo yeela. Marka geedaha qabada la yiraahdo iyo marka qoriga la yiraahdo, waxaad moodaa xagga koonfur gobollada koonfureed, marka gobollada dhexe ama hiiraan oo kale laga soo qaado xagga koonfureed loo soo socdo, waxa inta badan ku badan baa la yiraa haamaha ama weelasha laga qoro qoriga ama geedaha laga qoro. Laakiin marka xagga iyo loo sii socdo ilaa gobollada ilaa waqooyiga loo soo socdo ilaa bariga loo sii socdo, waxa ku badan baa la yiraahdaa qabada laga tolo haamaha iyo weelasha. Weelasha haragga laga sameeyaana ama maqaarka laga sameeyaana koonfur iyo waqooyi labaduba way yaqaaniin, iyaguna waa waxyaaba dhaqana. Marka markay hadday sidaa tahay ruuxba dhiishu ruuxdo ayuu caanaheeda dhammaaye, macnaha markaynu sidaa u kala saarray, waxaa kaloo macnaha kale ee gaarka ah ee murtidu inta badan qiimo ay ku leedahay oo marka aad macnaynaysana marka goob iyo golo kasta aad u soo qaadan karto, waxa weeyaan waxaad tidhaahdaa qofba waxa uu gashado bulshada ama waxa uu tabcado ama waxa uu qabsado ayuu ku nastaayo haakaalaha ku yidhaahdaa. Dhe markaa qofa dhiisha uu ruxdo ayuu caanaheeda dhammaa, waxaan ku bedelay qofba waxa uu qabsado ama dhaqaale uu kasbado ama aqoon uu barto ama samafal bulshada uu geliyo ayuu isagu u baxsadaa hadhow, ama ubadkiisii u baxsadaan ama qoyskiisii u baxsadaa. Halkaasay marka murtida meesha ay ka socoto oo ay ka nooshahay oo jiilba ama waqti walba ay u nooshahay waa halkaa. Meesha aan doonayna maanta inaan usoo qaadanay, sababta aan usoo qaadanayn doonayn inaan uga faa'iidaysanana waa halkaa wey. Mar hadday sidaa tahay, soo kuuma haboona inaad wax badan barato, wax wanaagsan oo naftaada anfacaya tacliinta inaad barato ood ku dadaasho adduun iyo aakharaba, soo kuuma haboona. Soo kuuma haboono kale inaad dhaqaale kasbateed xooggaaga muruqaagii dhididkaaga aad maasho ood wax dhigato, weliba dhaqaale aad dhigato oo marka aad adigu waayeelowdee xooggaagii iyo maskaxdii fekerkii uu gaabto aad xoolahaagii barkateed u baxsato, sooma haboona. Ma ahee haddii kale ubadkii iyo wixii aad ka tagtay warasadii waxay kaaga manafacaadaan ay ku gaadhaan xooggoodii iyo fekerkoodii iyo wax soo saarkooda inaad uga tagto ood meesha gabaahiir iyo meel cidla uga tegin, sooma haboona. Sooma haboona qoyskaagii iyo deriskii iyo bulshada aad la nooshahay inaad samafal
iyo hiil iyo hoo iyo wax geliso oo xusuus iyo wanaag iyo amaan qalbigooda ku reebto soomaa boona si hadhow wajigaaga iyo magacaagu u yibsabo wax u taro qofkii ku magac dhaba ama ku sheegtana ku soo haybsadaana qofkii arkaa uu u qabto oo kaalin iyo abaalki adigu aad gelisay bulshada uu ugu gudo soomaa boona war qof iyo waxa loo baahan yahay adduyadu waa wada abaal adduyadu waa wada wanaag adduyadu waa wada dan adduyadu waa wada baahi adduyadu waa waxa weeyaan waa wada ajir iyo khayr war waxa loo baahan waliba maanta dhulkeena iyo dalkeena iyo dadkeena kuma sii jiraane waxa loo baahan yahay qofba dhiishu ruuxdu caanaheeda dhamaaye war waxa loo baahan yahay inaad ruuxato dhiil wanaagsan oo caanaheeda dib ka dhanto inaad ruuxato ayaa loo baahan yahay dhiishaana waa aniga kuu sheego kuu tilmaamay hadda oo ku iri waxa weeyaan waa tacliin aad baratay ood u aaydo dhaqaale meel aad dhigatay ood u aaydo bulshadaada ood sabafal iyo gacan gelisay iyo abaal meel aad dhigatay ood u aaydo iyo dalkaaga iyo diintaada weeyaan weey dhiisha aad ruuxanayso ood caanaheeda hadhow dhamayso laakiin qofku hadduu ruuxan waayo waxba muxuu ruuxdaa hadduuba dhaqan waayo xoolo macaanuu dhamayaa ma dhiil buu ruuxanayaa waa maya sidaasoo kale waxaa ka mid a qofku hadduu dadkiisii dalkiisii iyo diintiisa uu u dadaali waayo daacad u noqon waayo ma abaal buu cid gashanayaa waa maya marka aan isku soo duubay war waxa loo baahan yahay war wax aad u baxsato ood u aydo oo xoolo ah oo dad ah oo cilmi ah oo dal ah oo xusuus ah oo ammaan ah war qof yow intaad nooshahay adduunyadu waa maalmo weeyaane waxa weeyaan waa inaad ka tagtaayad adduunyada ama dalka kaga tagtaa maxaa yeele taasaa ku anfacaysa inta aad nooshahay markaad dhimataba dhegaystayaal barnaamijkeenii murtimaalla maanta intaa haynoo joogo